الله الرحمن الرحيم كنا تو عن ونكسرنا مال والبؤ نجلا سعتان كنا سو دوادا برامج كي تدب الله هاي رأيجا وهذا أنا كلا ستو سا عاد أقعد وتانا ما أقلا سعتان تي في جا يونيفرسال استوديو هم جلا دم قدشو برامج كرأيجا يا وحى عن كسو قعدنا إسلام أركان السجارة مركزي أي رأيجا دو قد يبتان شعب كا سوماليا ده كنول شن تقارد أدون كا أريمها مركزي أركتدو ده أي كدي بنيان أي قدب كان كسو أدنو waxaan todobaad kan barnaamijka qodobka aan ku eegayno oo noqonaya 22kii bishan muddo 2 maalin ka hor waxa wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaake oo ay weheliyeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya waxa lagu xayiray oo lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyadoo qaabka loola dhaqmana la sheegay inay tahay mid xagga diblomaasiyadda ka baxsan oo aan qurxoonayn waxaan arintaasi si weyn uga hadlay dawladda Soomaaliya oo ku tilmaantay inay tahay talaabo dhaawici karta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya hadaba maxay keeni kartaa talaabadaas ay qaaday dawladda Kenya aragtidiina ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan idinkoo ku soo hagaaji kara wixii fariin ah oo aad noo soo dirtaan lambarka 3-5 ama 5-5-5 sidoo kalena waxaa toos nooga soo wici kartaan taleefoonada shaashada idinkaga muuqda oo aad nagala soo xiriiri kartaan barnaamijka waxa soo saaray halkan in kala socodsiinaya aniga Cabdi Faraax Xasan Faarax farsamada studio Muqdisho waxa ka qaabeynaya Guuleed Cabdi Salaad Qaaray studio London waa biibaye markala iyo barnaamijka raayiga markala kulanti wanaagsan meel walba oo aad nagala socotaan goor dhow qadadka telefoonka iyo dhanka fariimaha ba fursad ayaan si doonaa markaasi dadka naga socda shaashada Universal TV hasaa tahdan dib u milicsano ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaake ayaa waxa uu ka hadlay arintaasi la xiriirta markaasi garoonka Jomo Kenyatta xayiraadii wafdiga uu hoggaaminayay lagu la sameeyay hasaa tahay markii hore aan ku hormarno xilimaan Cabdullaahi Jaamac oo kamida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku tilmaamay talaabo aan qurux badnayn wixii lagu sameeyay markii ay ku sugnayeen garoonka diyaaradda ee Jomo Kenyatta aniga oo diblomaasi Soomaaliyeeda xildhibaan Soomaaliyeeda 24 saac inaan ku jiro meesha transitka oo baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya qiimo aan laga dhigo oo halkaas sida qaxootigii aan nal ku hayo Kenya si maxbuus oo kale ah mid la qaadan karo maaha mid Soomaaliya iyo Kenya ay saaxiib ku ahaanayaan maaha mid ka fiirsasho u baahan weey in talaabo laga qaado hadalkaasi waa war xumo tashin weey aniga waa lay baaray alaabtaydi iskankan soo mariyay xildhibaanadu waxay diiday waxa weey in ayaga gacmaha loola tago nabadgelyadu kuma jirto xildhibaanka oo jeebabkiisa iyo dharkiisa la gaana-gaaneeyo waayo xasaanad buu leeyahay sharci ah taas uu keliya laga hadlayo in iskaan la soo maro alaabta in la fiiriyo in xildhibaanka qudhiis uu fududeeyo haddii xataa suuq la furayo suunka waa la dhigayaa iskaanka la marinaya wadamada adduunka oo dhan baa nidaamka standardka ee u degan xagga nabadgelyada kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaake oo isna arintaasi kala hadlay Universal TV waraysi gaar ah uu siinayeen waxa uu sheegay inay keeni karto in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ay saameyso arintaasi isagoona ku tilmaamay in talaabada ay sharci darro tahay ra'iisul wasaaraha waxa uu intaa ku daray in ay hore ugu heshiiyeen dawladda Kenya in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiinta dawladdaba fiisaha lagu siiyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo loo fududeeyo laakiin taasi wax ka bedelan maalintii ugu dambeysay lagu sameeyay horta wax qabada noqday anigoo ma ahayn iyo wasiirada waxay ahayn xildhibaanada iyo dadkii naga socday meeshana waxa aan ugu haray oo runtii aan u fadhiistay aan u diiday inaan uga baxo waxa ahayd xildhibaanada iyo socday anagii keen waxa naga dhexeeya siyaasad ah in xildhibaanada markay tagaan airport visa laga siiyo markaan aragnay inay si u caqabadeynayaan xildhibaanada iyo dadkii naga socday inay visa siiyaan ayaan u haray sababtoo ah culays ayaan ku sayday ana markii uga bixi karay maadaamaad mas-uul tahay mas-uul baanahay xilaalada wax la gaarsiiyo waxaan la gaarsiiyo
marka runtii arrin khalad ah oo runtii dowladda Kenya aan aaminsanahay inay ku khaldantay oo runtii ay khalad oofdi wasaaradda la socdo oo runtii xildhibaanada iyo dad kale tale inay ku dhigaan arrin anaga Kenya naga dhexeysa maaha. Qaar ka mid ah Soomaalida ayaa waxaa inta badan ay isla dhex maraan in diyaaradaha ay saaran yihiin madaxda Soomaaliyeed in lagu baaro wajah. Ibraahim Baafo ayuu ahaa oo wareysanayay wariyaheena Ibraahim Maxamed Baafo ayuu ahaa wareysanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Ake. Iminkana aan siino dhanka markaas daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universal TV ee si toosa barnaamijka ra-yiga ula socda iyagoona aragtidooda ka dhiiba kara, bal sida ay la tahay arrintaasi la xiriirta in xanimaad lagu sameeyo. Qadka koowaad ayaan fursad siinayaa. Halo, halo, ha walaal, magacaaga? Qofkaasi qadka ayaa ka go'ay qadka kale ee xiga. Halo, halo, halo. Qofkaasi aalada nagala socda ayuu ku mashquulsan yahay, waa ka xumahay. Qadadka kale ayaan u gudbayaa. Halo, waalaykum salaam. Ha walaal, magacaaga, goobta ku sugan tahay? Waxaan joogaa Baydhabo Jinaay. Waan dheelaa horta mawlo aan ka hadalahay barnaamijkan. Waa kow dowladda Soomaaliya iyada may la raaiso garoonka international airport aadan cadde oon may la raaiso amnisha sugaayta, waa in hadda ka hadala mumee waddan kale oo hadda Kenya ka mid ahta, waa in la baaro, waa xaq, waa baarlamaanka Soomaaliya waa in la baaro, waa marka koodi marka labaad waa xaq weeye. Laakiin arrinta aan ka hadlayno imaaha garoonka aadan cabde iyo baaritaan arrimaha la xiriira, waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyiintii dowladda oo lagu xanibay ee garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya ee dariska aanu nahay. Arrintaasi ayuu barnaamij ku saabsan yahay, sidaad u aragtaa in mas-uuliyiinta la xanibo? Waa sax, waa hadalka walaalkay waa sax, waa xayiraad, waa horta marka koowaad waa qarad, waa meel la raayus maanaa meel shalsaysday barnaamij ley maanaa dowladda maanaha kamid ah in mala raaiso lankidaaiko neerbool meel kafeeyo maanaha yurgenka baahanyin waa sax, bara ra-iisul wasaare hadda ka hadalahay deegaay maaha. Waa taa, waa ku mahadsan tahay ra-yigaada qadadka iyo dhanka fariimaha aad noogu badan. Qadka xiga ayaan siinayaa. Halo, walaal, aya inaan ra-yiga heli karaba? Aya walaal, barnaamijka ayaa toos ugu jirta ra-yiga Universal TV, ra-yigaada soo gudbi adigoo mahadsan. waxa waaye niyo raygayga horta waa isalaamaya adika iyo universal. Waxa weye horta sharaf dhac weyn bay ku tahay ummadda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ma garatay. Marka middeeda kale waxa waaye waxaa la rabaa maaragtaane in maaragtaane barnaamijka maaragtaane hadda xildhibaanada oo weyn loo geystay in laga hadlo oo si fiican maaragtaane Kenya loola hadlo, waayo Uganda kuma samayso, Burundi kuma samayso, iyadoo aamisan ay isleeyihiin, Jabuuti kuma samayso, Ethiopia kuma samayso, laakiin Kenya waa ay ku dhiirtay inaa sidaas samayso. Maxay tahay marka saameynta ka dhala karta? Maxay tahay mar haddii mas-uuliyiinta dalka sidaa loola dhaqmay shacabkii warkiisa iska daa? Walaalkay waxa weeye waa ay maaragtaane ka dhalan lahayd maaragtaane cuquubo Kenya ay ka dhalan lahayd la marsiiyo waa jiri jirtay, laakiin uma malaynayo hadda maaragtaane nimankan hadda madax ha noqoto ama shacab ha noqdo, isumid baa la wadayahay Kenya xaggeeda, isumid baa la wadayahay. Marka aan uma malaynayo in hadda maaragtaane wax kale la dhihi karo, waagi hore waxaa jiri jirtay in amar lasoo rogo, waxa hadii la sameeyo Cabdiqaasim waagi waxaa wasiirkii ganacsiga waagi dowladda Siyaad Barre wuxuu sameeyey maaragtaane Soomaali lagu dhibaateeyey meeshan, ayadoo shir loo fadhiyo ayuu Nairobi kasoo baxay. Marka waxa waaye maaragtaane hadda wax go-aan adag saasa nagula sameysaan anaguna sameynayna wax dhihi kara ma jirti, leanna waxaa lagu leeya waaba lagu hirlaya maxaa ka qaalmaysa. Aada ugu mahadsan tahay ra-yigaada. Dhinaca waxaan eegayaa iminkana fariimaha oo aada ayaana noo soo gaaraya, ay noo soo dirayaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universal TV. Dhinaca fariimahana waxay noogu soo hagaaji karaan lambarka 3-5. Aan eego qofka ugu horeeya, waxa uu leeyahay magaciiga marka hore waa Salmaan, waana wax aad looga xumaado. Ruux kale ayaa wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, marka hore magaciigu waa Ayaalla Cabdulaahi, ra'yigu waa arrin aad looga xumaado, laakiin waxa uu yidhi waxaa sabab u ah madaxweynaha, waayo iyagoo dalkooda jooga ayuu yidhi ha la baadho xildhibaanada, marka waa qasab in dal shisheeye lagu dulleysto xildhibaanada sharafta leh, ayuu yidhi. Ruux kale ayaa isna waxa uu leeyahay oo fariin noo soo diray, waa wax laga arkay Soomaalida iyo siyaasadooda inay dareemaan, ayuu yidhi
oo dareen aan lahayn dowladda Soomaaliya ayada ayaa sameyn weyday wax ay kaga kaaftoonto dowladaha qaarkood sida Kenya oo kale. Qof kalena wuxuu leeyahay oo jooga caabad waaq magacaygu waa Cabdulqaadir dacarbe Kenya dantay bay weyday waayo wax xurmo ah uma hayso madaxda Soomaaliya. Qof kalena haddii aan sii raaciyo iyada fariimaha u soo laaba doona waxa uu leeyahay asalaamu calaykum bahda Universal TV magacaygu waa Zuheybo kolley Kenya Soomaaliya waxay tustay meesha ay joogto laakiin madaxda Soomaaliya ku quusan maayeen arrinta. Sida aawgeed aniga waxaan dhihi lahaa madaxdeenna Soomaali damiir xumo laguma aqoon jirin ee wax fahma ayaan leeyahay. Dhanka fariimaha waa u soo laabanayaa oo saddex shanaad ama shan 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 aad noogu soo hagaaji kartaan. Dhanka qadadka ayaa iminkana u laabanaya. Halo, halo, walaal magacaaga iyo goobta ku sugan tahay? Cabdi Maxamed Xasan cali illah walaal. Ayaa hadii nagala soo hadlaysaa? Luuq, degmada Luuq waan ka soo hadlay walaal. Luuq miya? Ah, ayaa Luuq gobolka Gedo. Haye barnaamijka hadaa la socoto ra'yigaada. Ani waxaan u arkaa ra'yiga dowladda Kenya diblomaasiyadii ay dowladaha lahaayeen ay macnihii ku ciyaartay Soomaaliyana kulli abaal uma hayso, waayo dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda waxaa laga rabaa inay tallaabo ay sameeyaan wax un sameeyaan. Laakiin hadday sidaan uga aamusaan waxaa dhici doonta waxyaaba kasii daraynaya sameysa dowladda Kenya. Laakiin Kenya oo saraakiil iyo mas-uuliyiin warbaahinta waddankaasi ay soo xiganayaan waxa ay leeyihiin waxa arrinta loo sameeyay inay tahay ammaanka awgeed oo in la baaray in la iska hubiyo ay tahay mas-uuliyiin ama shacab wixii rabaan ha ahaadaan ee Soomaaliya ka imaanaya, taas iyadu soo xaq uma laha. Kenya xiriir diblomaasiyadeed jira dowladaha u yaalla, waayo dowladaha waxaa u yaalla inay isdhex maraan shacabka iyo diblomaasiyadda. Ragga mas-uuliyiinta isku mid maaha, waayo qaab siyaasadeed siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya haddii ay sidaa tahay inay fashilantaan u arkaa, waayo diblomaasiyiinta xasanad bay leeyihiin waa mas-uuliyiintii qaranka. Haddii iyaga lagu xadgudbo sidaa lagu sameeyo maxaa ka imaan kara shacabka kale oo masaakiinta oo dhibaataysan oo safraya? Marka waxaan u arkaa Kenya wax abaala iyo aqoon Soomaaliya meesha ka muuqata. Marka mas-uuliyiinta dowladda waxaa laga rabaa inay tallaabo uga jawaabaan taa iyada, haddii ka jawaabi waayaan haddee waxay noqonaysaa un laxad meeshay dhigtaa lagu qalaba. Waa mahadsan tahay ra'yigaada iyo barnaamijka saad uga qayb qaadatay. Qofka kale ee xiga iyo qadka, halo, halo, waalaikum salaam walaal, codkaaga kor u qaad si aan kuu maqalno. Goobta ku sugan tahay iyo ra'yigaada. Halo, qadka xiga, qadka waa ismaqli weyna waa ka xuma. Halo, magacaaga iyo goobta ku sugan tahay? Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Magacayga Adiin Cabdulaahi Maxamuud. Aya barnaamijka ra'yiga Universal TV waa la socotaa? Haa, waa la socdaa si fiican. Aya ra'yigaada waa soo gudbi kartaa? Mas-uuliyiinteena waa lagu bahadilay, ayagaana soo ogoya in lagu bahadilo. Maxay sabab ugu yihiin mas-uuliyiinta in la bahadilo? Haddii aad sii faahfaahiso. Maxay sabab ugu yihiin waddankooda ayagaa hagaagsan waayeen, waddan deris ayagoo mas-uuliyiina oo dad madax ah in la baaro oo si ansax daraa loogu karmo ayagaa sababwe. Waa tahay aad waan kuxumaa aad iyo aad. Waa mahadsan tahay ra'yigaada. Qadka kale xiga, halo, walaal si aan kuu maqlo aaladda aad igala socoto iska dami, taleefanka igala soco. Haye walaal. Haye, magacaaga goobta ku sugan tahay? Walaal waxaan ku suganahay degmada Balanbale. Haye, barnaamijka waa la socotaa? Ee walaal. Haye, ra'yigaada waa soo gudbi kartaa? Waxaa qadka ayaa ka go'ay qofkaas oo degmada Balanbal naga soo wacayay gobolka Galgaduud. Qad kale xiga, halo, halo, dhinaca qadadka oo usoo laabanaya dhinaca fariimaha oo yana si weyn ay dadku usoo dirayaan ayaan fursad siinayaa. Qofkan wuxuu leeyahay runtii waa arrin aada u xun, waayo Kenya waa cadowga Soomaaliya, laakiin Soomaaliya kama fiirsan dhibaatada Soomaaliya. Waxaa la yiri nin aad gogol chiefiso asna markaasi xanan ku gogla, ayuu yiri. Qof kale ayaa wuxuu yiri, marka hore waan islaa magacayga waa Enjoya Soomaaliya, waxaan leeyahay noqda kuwa isku duuban oo iska difaaca ceebta
ruuxan kalena wuxuu leeyahy magaciigu waa juweeriyo oo joogta carabiska waxaasi markaasi ma aana fahmin fariinteeda isku dardarsan qeybta dambe. Qof kale wuxuu leeyahy asalaamu calaykum, magaciigu waa xudayfa cabdulaahi, wallaahi waa wax laga xumaado waxa loo geystay xildhibaanada soomaaliyeed, waxaana aaminsanahay in arrintaasi ay tahay mid sharafka soomaaliya dhib weyn ku haysa. Ruux kalena wuxuu leeyahy magaciigu asalaamu calaykum, ayuu yidhi bahdi universal, magaciigu waa xaaji bakar, joogana wadajir suuqa weyn, saaxiib ra'yigiga wuxuu yahay waa qalad middaasi baay. qof kalena wuxuu leeyahy magaciigu waa saacid ibraahim oo jooga gedo, gaar ahaanna ayuu yidhi balad xaawo b h ayuu usoo gaabal xaawo ayaan u fahmay. madaxda soomaaliyeed waxay noqdeen in sidii shacabkii oo kale loola dhaqmo. marka kenya waa mar ay shacabkeenna layso iyo mar ay madaxdeenna ku tacadiso ama ku ciyaarto, ayuu yidhi. marka madaxdii hore ee soomaaliyeed sidaan looguma aqoonin, si nool ayaa markaasi oo wanaagsan ayaa loola dhaqmi jiray. dhanka fariimaha iyana aada ayay u badan yihiin, waan kusoo laaban doonaa intii markaasi jaanis aan u helo intaan barnaamijka ku guda jirno. iminkase dhanka khadadka, helo. asalaamu calaykum. wacalaykum salaam, magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay? waan ku suganahay baydhabo jinay. baydhabo miya? ayo barnaamijka waa la socotaa? wacalaykum salaam. barnaamijka haddaad la socoto hore u gal ra'yiga universal tv. waxaan joogaa baydhabo jinay, magacay waa haslo buulo. waxaan dhihi lahaa dowladda kenya horta baa dilay dowladda federaalka soomaaliya baarlamaankeed, markaas kadib waxaan dhihi lahaa baarlamanka soomaaliya waa in arrintaas dowladda kenya ay kasoo saarto. maxay ka soo saaraysaa dowladda soomaaliya? dowladda kenya waa in odordaar kusoo samaydo marka koowaad. hadday kusoo samay waa tahay dhinaca qadadka usoo laabanaya dhanka fariimaha oo iyana si weyn markaasi loo soo dirayo. waxa uu leeyahay daawadahan ama dhegeystahan, asalaamu calaykum, magaciigu waa saahil jaamac oo jooga Kismaayo, waa xanuun daran in mas-uul soomaaliyeed markaasi saa loo galo shacabka warkiiba daa, waxaan leeyahay dowladda caanadaatay dabadood la qabay. asalaamu calaykum, waa xafso, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, aada ayaan uga xumahay balse waxaan oran lahaa ka fiirsada waxa aad samaynaysaan. qof kale wuxuu leeyahy asalaamu calaykum, bahda tv ga, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, soomaaliya horumar ayay gaaray haddii midowda africa amisom ay ka tagaan. qof kalena wuxuu leeyahay magacaygu waa aamino beledweyne waari meedide, wuxuu qofkaas yidhi waa arrin xun, qofka lama yiraa ama loolama dhaqmo sidaasi, ayuu tiri. qof kalena waxa uu leeyahay magacaygu waa maxamed cabdi aadan, waxaan joogaa magaalada caabud, waa gaar ahaana xaafadda amaano. su-aasha haddaan ka jawaabo, waan ka xumahay dowladda kenya arrinta markaasi ay samaysay. qofkan kalena wuxuu leeyahy magacaygu waa nadar nalka, waxaan aada uga xumahay madaxdeenna in sidaasi loo bahdilo, wallaahi waa arrin aada u xun maadaama saas madaxda in la yeelo aysan mudnayn. dhinaca qadadka iyo dadka markaasi barnaamijka si tooska ula soo xiriiraya ayaan fursad siinaya. halo halo, walaal magacaaga? idil faarax xuseen wey walaal. barnaamijka haddaa la socoto hore u gal, goobtaa naga soo wacaysid walaal. magaalada Muqdisho, degmada yaqsidan kaasoo wacaya. barnaamijka waa la socotaa? si fiican. ayo ra'yigaada waa soo gudbi kartaa? walaalow aada iyo aada ba horta uga xumahay madaxda soomaaliya in saas loo galo, si xun baa loo galay madaxda soomaaliya, marka aada iyo aada aan uga xumahay in madaxda soomaaliya saas loo galo.
مركا محي كيني كرتا أذيك الرأي قادة مرها دي المسؤولين تا دولة الصومالية والرسول ساري وقوه الرأي أو الشاقي إنا رنتا سيتامد حرير حما كيني كرتا ولا الله أرتا حرير حما وي كيني كرتا حرير حما أرتا وي كيني شا وين عدا إني كيني شا لكن ملاحظي كدا نقل هيد أنا ما هيسلو واي ملاحظي كدا نقل هيد إيه جواب كب بحل هيد إلا يادم مرحوينو جواب كما أونا بحلن واي وامدح أقوش الرأي الصومالية madaxweynaha ugu sareeyaa aan ognahay dawladda Soomaaliya ama umadda Soomaaliya magacooda ku hadlayo samahan marka wax jawaab kama oonan bixinin oo ilaa iyo hadda kama oonan hadlin asbuuc ay ku sii dhawdaan mana oona ka hadlin marka waa Soomaaliya dhanay jaayfa ku tahay oo madaxweynaha jaayfa ku tahay annaga Soomaaliyeed dhanay jaayfa nagu tahay nin qeyrkiisa loo xiro aduguna soo qoysaa la yiri marka waxa weey waa dhibaato umadda Soomaaliyeed oo soo wajahday maana wax annaga micnihi madaxda kaliya ku qaban ma aha waa ma san ta raayigaada dadka kale waxa keenayna madaxweynuhu dadka kale ayaan fursad siinay halo halo ah halo ah walaal magacaaga walaal waxa weeyaan caasi sheekh axmed oo joogta magaalada baldoweyne ay ibraahimishka wala socdaa ah wala socdaa ay raayigaada waa soo gudbi kartaa hara yee gool aad baan wax maamina madaxweyne dalka ugu sareeyay in inay lagu xayiro garan karno Nairobi marka anaa waxaan ku talin lahaa in ciidamadooda dhisi dhaqsalana laga saaro maxaa u sababaha marka islaadahay sida ay sheegtaba in madaxda dawladda Soomaaliya ama xilibanaha noqdaan wasiirro ama ra'iisul wasaarihi in sidaasi loogu xannibo ama loola dhaqmo garoonka Jomo Kenyatta markii uu sugnayeen waxa uu soo bandhigay lahaa aniga badeena rabtaa inay dhacdo marka yani madama lagu fahmay badeena yani laga saaray xayiraad inay yani iyadana cadaawad xagga nooga qaaday noo qabto kuma hasan tahay raayigaada qadadka ayaan wali siinaya halo halo salaam aleekum wa aleekum salaam magacaaga iyo goobta naga soo xiriireys magacaygu waa Kaasir Axmed Shire oo kaala soo xiriireysa degmada Baynila aya barnaamij ka taala socota raayigaada haa waxa ka soo raxjiyo kala saxriyada degmada Baynila raayigaada ugu gudub wallahi horta waa waxa Soomaali dhamaanteed ay ka wada xumaato waana wax aad aan ugu wada damqana ma fahantay haya marka maxaa keenay aslaada in sidaa wax u dhacaan wallahi waxa keenay saan wada ognaa kale dawladdeena iyo kale masuuliyiinteena sida aan wada ognahay ee waxa ay ku shaqeeyaan horta shaqo mutaqaana aad culus macnaha dawladdan caga badan kuma taagna saa wada ognahay laakiin masuuliyiinteena waxaan ku boorin lahaa macnaha yeelaa uu yeelaa in macnaha aysan ugu harin ayada ah oo ay ka arsadaan si qaab siyaasadeed ee ku dhahan tahay saantay waa mahadsan tahay ra'yigaada dhinaca fariimaha oo saddex sanaad ay noogu soo dirayeen markaas daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universal TV ee la socda barnaamijkan ra'yiga ayaa aad u badan haddii aan fursad siiyo qaar kale oo kamida waxa uu leeyahay ruuxan asalaamu calaykum madana aniga oo raali adiga oo raali ah isku day waxa uu rabaa qofka si barnaamijka kulay loogu celiyo barnaamijkana qaybaha dambe ayaan soo gaarnay haddii ay markaa ku suuragalayso waxaan uga hadlaynaa ra'yigaada sida ay kula tahay xanibaad lagu sameeyay mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya oo dhawaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta lagu xanibay hase haddii aan si guda galo fariimaha kale ee dadku ay noo soo direen waxa uu leeyahay waa basaasay oo Muqdisho jooga waxa tirahada ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa ayaga ayaa dibka isku keenay waxaan kalena wuxuu leeyahay bahdina faarsan magacaygu waa Aadan Mustafa Cabdi aadan ganay waxaan joogaa wada jir tarbuush saaxib aad ayaan markaasii arintaas u qaldan tahay ruuxana wuxuu leeyahay salaam aleekum wa raxma oo joogta Muqdisho Universal TV waa ina salaamay taasi waxay markaasii tahay meel ka dhac weyn laakiin waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliya inay ka dhidhiyaan arrimaha noocan oo kale inay soo laabtaan asalaamu aleykum magacaygu waa Anisa Axmed adow xaafada kilometer 4 madaxda Soomaaliya xiritaankii way markaas ku macdahay ishiis laga arka ayaa ushiis lagu tumaa wafkan kalena wuxuu leeyahay asalaamu aleykum magacaygu waa Maxamed Cabdi oo markaasi waxaan leeyahay arintaasi aad ayaan uga xumahay sida wax u dhaceen qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay dhinaca qadadka telefoonka ayaan eegay halo
هلو هلو مقا عاقي قابتا نقل سو حريري يسد ومحمد عبدي او جو قابو ايدو اي قابل كباي هاي برامج كده الله سعود ترى ايقادة برامج وانا سعودي او حكو سابتني بهدلات اللي قسمي مرحدي كينيا مرحد صومالي ايقر على نقو او ايربوكي جوما كينيا تنيروبي مركا تلي يربع قابين عن قدرة رأيي بوكو وانا صومالي دي مرحدي بانسين ايو وات هاي قادك كلا ايحيقة هلو هلو هيا ما قاعد اديك يا قابط انا قال سو خريس هذا سو كوبي سترايي قاعد اه والله لو وحان جوا قرع جومه قرع جومه بلغ بكول اه قرع جومه بكول هيا برامج كمان لو سعتها اه برامج ولا سعتها ولا لو وين بادي لو دولده كينيا وين بادي شاي قاعد اه دولده كينيا ولا لو وين بادي شيء معني annagana waan dhigaa kulli waa ka harsanaynaa reebaraasnaadii nabadreen waa kuma hasanta raayigaada labada fariin ay ugu dambeysa ayaan fursad siinayaa oo aad fariimaha maadaama uu noogu badan yahay magacaygu waa aadan waxan joogaa ayay kismaayo aad ayaan arimahaas uga xunnahay qofkan kale wuxuu leeyahay bahdiina farsal magacaygu waa axmed shaa cabdiraxmaan waxan joogaa xaafada albaraka run ahaantii waa wax ayaan ku habooneyn madaxda dalka asalaan kadib waxaan leeyahay ayuu leeyahay qofkan oo yiraahdo axmed arintaasi waa dhibaato soomaaliya markaasi ku soo korortay oo kenya ay ugu talagashay waa hagaag guud ahaana barnaamijkii ra'yiga oo aad kala socoteen telefishanka universal isla markaana maanta qodobka ra'yiga ah ee diiradda aan ku saaraynay oo ahaa sidaad u aragtaa ama ra'yigaadu uu yahay xanibaadii dhowaan lagu sameeyey wafdi uu horkacay ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashid cali sharma ake oo garoonka jomo kenyatta ee waddanka kenya markaasi lagu xanibay saacado badan barnaamijka waxaa soo saaray halkan in kala socodsiinaya anigoo cabdifataax xasan faarax waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qada ka telefoonka nagala qayb qaatay kuwa fariimaha noo soo diray sidoo kale barnaamijka intuu socday stuudiya muqdisho waxaa ka farsameynayay guuleed cabdisalaad qaarey stuudiyaha london abiibaaye dhammaantan isku duuban intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo